بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرانتي ونعكسن داود يالكسو دواد ورك عالم كي تي بيغا صومالي كيبل وحلي غان ستو سيدين كي ماني سوديا تي بيغا مغالة نيروبي قضب دا وركينا وقدور كرون وحا كميدا حفيز كاريما بنا دن مدي غرامدي مدوبي صوماليا هيا وحا وشير جرايد وغبتك غور بحيي حالد دا بنا دن مدي كجر تدارك غارهان أبارها يسودو كرد غارلو ورييي kuwaasoo lagu talagalay in Soomaaliya laga caawiyo dhanka abaaraha. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliyana waxa maanta tababar lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku xigeenka Puntland waxa uu gabi ahaanba deegaanada Puntland ka mamnuucay urudiimeedka Saacaduddin Bilxaq, kaas oo dhawaan deegaano ka mid ah Puntland looga dhawaaqay. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxa ay ka bilaabeen kaararka codbixinta gobolka Awdal. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxa ay kala direen shaqaalihii kaar codbixinta ka qaybinayay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable u diyaar garoobay haatan isaga iyo dhan balse aan kor mariyo qadar yar oo xayaysiis ah. Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London. waxayna idiin hayaan serfisyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid, iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage 273 4 Street Edmonton London. Looyarada Advantage. shirkadda walaalaha ee golaha wasiiradana waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo looga hadlay arrimaha maareynta maaliyadda xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Wariyaha ayaga Keen Cumar Makaraan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. kulanka golaha wasiirada uu maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa la warbixin looga dhageystay wasiirka waxbarashada ayaa waxaa warbixina looga dhageystay wasiirada caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay in dad badan oo Soomaaliyeed ay abaartu saameysay inay haleeleen cudurka shuban biyoodka iyo sidoo kale cudurro kale. waxaa kulanka golaha wasiirada sidoo kale warbixin looga dhageystay wasiirada gargaarka bil'aadnimada iyo wasiirka qorsheynta qaranka. wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso ayaa gabagabadii kulankaasi waxa uu warbaahintu u akhriyay qodobadii maanta ay ka hadleen golaha wasiirada iyo sidoo kaleete warbixinadii ay dhageysteen oo muddo waday qorshe muxuu ahaa iyo kulamo joogto ah taasoo lagu diyaarinayay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha amniga dalka isla markaana loo howlgalka muxuu ahaa militariga loo isagana loo dardargelin lahaa. sidoo kale waxaa iyadana jirtay shirarkaas kadib in baarlamaanku uu maalmood mooshinka keenay arrin la xiriirtay qorshaha ammaanka qaranka. xalay ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada muxuu ahaa amnigu ay ka qayb galeen kulan ay la qaateen guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka iyadoo looga hadlay qorshihii amniga. kulankaas kulan wuxuu ahaa wadatashi dheer oo labada dhinacba la isfahamsiinayay qorshahan amniga qaranka iyo sida loo doonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka loo dhiso dib u habeyn loogu sameeyo. wasaaruhu wuxuu aad uga mahadceliyay guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada doorkooda isla xisaabtanka doorka in wax la isfahamsiiyo marka runtii kulankaasna aad iyo aad ayaa loo ammaanay. arrinta kale waxay ahayd oo aad looga hadlay in muxuu ahaa abaaraha oo wasiirka muxuu ahaa arrimaha gurmadka iyo maaraynta masiibooyinka laga dhageystay warbixin xaaladda ee marayso arrimaha abaaraha waxayna sheegtay in qorshayaashii iyo isku dubaridkii iyo xiriirkii uu aada u socdo. waxay kaloo soo bandhigtay qorsho ay damacsan tahay wasiirku in bisha Ramadaan ilaa iyo 100,000 oo qoys sidii loo gargaari lahaa loo sameyn lahaa olole gargaar laga shaqeeyo. kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka la xiriirta arrimaha shuban biyoodka iyo daacuunka oo runtii dhibaato weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed. waxaana ilaa iyo hadda la hayaa
صدني كوكون يتدوب قال لحدني أفر كيس أو ضد معرفة. قلها وزير ده حكومة الصومالية يا سيدو كلام عن تقولن كده وحيوك هلين قرشها أمنك قرنك يا سيدو كلام مدن يا شبار لما كسو على يا حلوي دين رئيس وزيرها حكومة الصومالية كين عمر مكران الصومالي كابل مدشو. حفيز كريم أبن آدم ماذا يقرأ ماذا مذوبة يا شجرة يدو يا قبتين وحايك قال لين حال ده أبارة هذلك يا لغاله لو أريي وريايا عبد العزيز عبد الله هريالي أي وربحين تاسين وفافاهين أيام شركة جرائد وها مدينة سبنا لوجها اللي هي أبارها الصومالي يا لغاله سو أروري أي واحد مجال هذا مقدش ما أنت كو قبتي كو حجين كاسكدوها عرمها بناء دني ماذا الصومالي يا وحنا أنت بدن دير ده ساري لغاله لسو أروري يا قاب كأي سورة قلتهاي إن لغاله لوجر سينكرو أرك مذا قبلة أبارها كشران iskuduwaha arimaha binaadnimada ee Soomaaliya Master Finsad Laliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda binaadnimo ee ka jirta Soomaaliya gaar ahaan abaaraha iyo cudurada ka dilacay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya isagoo soo hadal qaaday in ay meel fiican marayaan dadaalada dhaqaalaha lagu arurinayo Soomaaliya abaarta ayuu sheegay inay saameysay dad gaaraya 6.2 milyan oo ah qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed isla markaana u dhiganta marka laba loo dhiga dhig kamida Soomaalida waxauna intaasii ku daray in abaartu ay la socdaan cudurro uu ka mid yahay cudurka kalooraha shubanka oo ka dilacay qayb ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya inkastoo uu sheegay qaar ka mid ah gobolladu inay adag tahay deegaanadooda in gurmad binaadnimo la gaarsiiyo maadaama wali ay gacanta ku hayaan al-shabaab 5 months into this year of 2017, humanitarian situation continues to deteriorate at an alarming rate and the risk of famine is still persisting. This is of immediate concern to all of us, whether it is the government of Somalia, the people of Somalia, NGOs, United Nations, everybody. More than half of the population, that is 6.2 million, continue to need humanitarian assistance, and already more than 600,000 of these people have uprooted themselves out of their homes because they need assistance in terms of food, in terms of water, in terms of health services. These 600,000 people continue to increase, and we fear that up to 1 million might be uprooted by the end of 2017. The outlook is also particularly not positive. Food insecurity is projected to continue to deteriorate through June, the end of the agro-pastoral season, and only slight improvement is expected between July and September, 6 months away from now. As we speak today, more than 28,000 people have contracted AWD cholera, and out of whom 540 have been considered to have died from related complications of that waterborne disease. Ku xigeenka isku duwaha arrimaha binaadnimada ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal xoogan ay sameeyeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan qurba joogta ganacsato culimada diinka haweenka iyo urada kale kuwaas oo gurmadka binaadnimada gacan ka geystay waxa uu soo hadal qaaday in lacagtii lagu talagalay in loo ururiyo dadka Soomaaliyeed 500 oo milyan oo ka mid ah iminka la soo ururiyay shirkan jaraa'id ayaa intii sabadan maanta waxa uu ku qotamay xaaladda abaaraha dhaqaalaha loo aruuriyay cudurada dilaacay iyo sidoo kale qaabkii gargaarka binaadnimada loo sii dardargelin lahaa inta badan shirka jaraa'id ee maanta ayaa waxa lagu hadlay dhibaatada abaaraha iyo dhaqaalihii lagu talagalay ee la soo aruuriyay Abdulaziz Abdullahi Maxamed Abdulaziz Somali Cable Muqdisho gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxa ay daah fureen qaadashada kaararka codbixinta kuwaas oo ka bilaabmi doona gobolka Awdal wariyayaga Jaamac Hussein Jaamac ayaa warbixintaasi magaalada Buurama inooga soo diray munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay isla markaana ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha ugu tareys ee magaalada Buurama ayaa ulajeedadeedu waxay ahayd dahfurka qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland taasi oo kulmisay mas'uuliyiinta ugu sareeya saddexda xisbi qaran ee dalka qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas'uuliyiin ka socda wadamada Soomaaliland ka taageera dhanka doorashooyinka kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyay ayaa ugu horeeyay
waxa halkaasi ka hadlay waayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo bara saabka gobolka Oodal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine waxayna ka dhawaajiyeen gobolada iyo degmooyinka way tartamayaan wariyaan la inaga badin ma lahayn reer Oodal waxa is diiwaan galiyay 174 iyo dheeraha 174 ka kumeen maalmis diiwaan galiyay waxaan rajaynaynaa wuxuu soo amin waxaan ogaanay inuu soo jeediyay quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo gayaguna hadalka waxa iska daba qaatay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Injineer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ahla musharaxa jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi komishiga doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo si cad mandaytkooda ama awooddooda u qeexaya xeerka 2 number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga, iyaga waan leenahay iyaguna shuruucda ha ka shidaal qaataan sida imikaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyay Faisal iga horeeyay horena waan uga hadalay mustambeedka iminkana mowqifka iyagu mustambeedka la sheegay waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka haddii ilaahay idhaaho mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqeyn lahayd lagu dooranayo marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato sida uu sheegay meeyorkuna aanay isdhibin gobol kastaba aanu intii iska rijid galaysa aanay isdhibin baanu yubdiku baaqaya madaxweynaha xuduud waxay ku tahay xoogaa daawaca fikirkaasi waxa uu yahay haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha shaqa uu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyey haddii uu yahay mid lagu durayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo mustaqbalkaasi ma ogolin xukumadda jeedo kaasaartay meela ka bogsada kooga hadalka waxa iskaga kala dambeeyay si rasmi ah u shaaciyay in laga bilaabo 29-ka bisha ay ka bilaabmayso qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka deegaanada gobolada uu dhaliyo sala gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo xubin ka tirsan komishanka tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybinta waa 126 goobood uu noqonayaa Boorama waxay leedahay 27 goobood Bakii waxay leedahay 73 Lughaya waa 24 Seelcana waa 29 oo ay noqon doonto doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade kareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro dadkii soo da'daa soo gaarayna la geliyo oo idiin jiraan oo seerfarkaas halka idiin yaalo waxaanu kale ugu guulaysanay inuu seerfarka waxa idiin ku jira 873,000 oo codbaha idiin ku jira ama diiwaangelineed ba idiin ku jiraan inaan laga maamulin dal shisheeye waxa maanta laga maamulayaa oo xogta hayaa waa komishanka doorashooyinka cid kale ma haysa gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane oo hadalka qaatay ayaa si rasmi ah u shaaciyay in todobada maalmood ay socon doonto qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka gabi ahaanba ay fasax yihiin goobaha waxbarasho ee ku yaal gobolkan iyo Oodal siyaada ardaydu seesku u qaataan kaarka todobada cashada fasaxday fasax weeyaan kastaba ahaatee 29-ka bishan aynu ku jirnay Abril ayaa lagu balansan yahay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland in laga qaato gobolada Oodal iyo Salal waa Jaamac Xuseen Jaamac iyo Cimraan Xuseen Aadan Ali Cable TV gobolada galbeedka Soomaaliland qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ayaa tababar loogu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho wariyayaga Seena Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaysa afartan
iyo toddoba ciidan oo ay sagaal ka mid yihiin dumar ayaa maanta loo soo xiray tababar ku aadan ilaalada xeebaha waxaana tababarkaasi bixinayay EU-da ciidamada maanta la tababaray ayaa soo bandhigay dhoola tusiya ay ku muujinayeen qaabka ay tababarkani u soo qaateen kooxda heegan ayaa munaasabadda xiritaanka tababarka ka qaaday heeso lagu muujinayo waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed madaxa hawlgalka EU-da Maria Crisis ayaa munaasabada ka sheegtay in mar walba Soomaaliya ay garab taagan yihiin ciidamada booliskana ay la shaqeynayaan waxayna dhanka kale sheegtay in ay dhawaan tababar ka bixin doonaan Puntland iyo Somaliland xogeyaha wasaaradda amniga Maxamed Jaamac ayaa u mahadceliyay EU-da oo tababarka maanta ciidamada xeebaha Soomaaliya loo soo xiray fulisay mahadnaq aan u mahadnaqo EU-da caawimada ay booliska ka geysatay oo meelaha kala duwana oo ay ka mid tahay midda maanta aan maaragtay u joogno iyagoo aan aad ugu mahadnaqayno kaalmada ay had iyo jeer ka bixiyaan xagga cyberka ama mushaarka aan EU-da ugu mahadnaqayno middanina maanta tahay mid tiila dhanka kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdixakiin Saciid Saacid ayaa waxa uu ka sheekeeyay qorshihii ka dambeeyay in ciidanka xeebaha Soomaaliya xilligan la tababaro liintuna kooxda muxiidiin oo iska yaru sameeynaa abad bay iskoodu gadeen ayagu iska horsheen taasi ku bilaabeen inay tababarkooda khaaska ku qaataan markaan xawaadib kala kulannay tababar gudaha lagu sameynayay oo muddo loogu qaatay dooyina weynay dadkii ay muddadii in ka badan mashruuci u qaatay the first thought we were collecting the contribution our properties then that we started to buy a boat and we bring out the first boat and then we started off again operations with that Zain Mohamed Aden Somali Cable xarunta iskool bluusi ee magaalada Muqdisho madaxweyne ku xigeenka Abdullaana waxa uu gabi ahaanba mamnuucay urudiimeedka Saadudiin Bilxaq sidoo ku soo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Garoowe jaamacadda Barani madaxweyne ku xigeenka Puntland ahna si hayaa xilka madaxweynaha Cabdixakiin Haaji Umar Cabdullaahi Cammay waxa uu la hadlay wariyasha waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira ururka Saadudiin Bilxaq oo dhawaan looga dhawaaqay ama laga taageeray meelo kamida ee Soomaaliya oo Puntland ku jirto waxa uu ka hadlay go'aanka Puntland ee ururkaasi inuu yahay sidii ay hore u sheegeen isagoo ka jawaabaya war dhawaan ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal iyo tariska la dagaalanka argagixisada oo iyagu la kubnay xubno ka tirsan ururka Saadudiin Bilxaq sheegayna inaysan wax dambi ah ku hayn madaxweyne Cammay waxa uu ku dheeraaday sida arintaasi aysan waxba uga bedelin mowqifka iyo go'aanka Puntland ay hore uga soo saartay isagoo tusaale u soo qaatay laba wasaxaafadeed oo ka soo baxay shirar heer wasiirra oo Puntland ay yeelatay oo ay ku mamnuucday ururka Saadudiin Bilxaq madaxweyne ku xigeenka Puntland Cammay waxa uu sidoo kale ku wargeliyay guud ahaan ba dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ka jira in go'aanka Puntland ee ururkaasi uu yahay sidii ay hore uga qaateen oo uu ka mamnuucan yahay Puntland runtii war saxaafadeedkan waxa ugu muhiimsanaa oo aan u qabanaynaa hal arin oo dhawaan dhacday arintaasina waxa ay ku saabsanayd ururka baryahan dambe ummada Soomaaliyeed runtii qabsaday Saciidun Bilxaq ururkaas oo dawladda Puntland amar cad iyo war saxaafadeed qoraalkiisa la xitaa ay ka soo saartay iyadoo dawladdu ku tilmaamayso ururkaasi in urur xaaraana runtii yahay hadduu yahayna aanu Puntland uu mamnuuc ka yahay dadka ummada Soomaaliyeedna ay uga digtay culimada ay kala tashatay dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo la isla ogaa laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxa wax geliyay gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo Jananka oo ka hadlay arinta iyada ah taasi waxay keentay fasiraad fara badan in media runtii hawsha iyada aad uga hadlo social media ay aad uga hadla
waxaan cadeynaynaa oo dadweynaha u cadeynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaas inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay. Wax allaaliya wixii waajibaad ah ee laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa. Marka haddii shaki jiray ama uu abuurmay ku saabsan war saxaafadeedka iyo shirka muxuu ahaan ka dhacay garoowe guddoomiyaha iyo jananku ay sameeyeen, runtii siday u dhigeenna maaha. Siyaasadda dowladduna wacaynka markii uu dhammaystay go'aankiisa la xiriira xukuumadda madaxweyne Cammey, waxaan weydiiyey haddii uu arrintan la qabo maamulka gobolka Nugaal, maadaama Cumar Farweyne guddoomiyaha gobolka uu hore u sheegay inay arrinta madaxweyne ku-xigeenka isla ogyihiin. Waxaan ku jawaabay runtii markaan idin sheego su'aalaha wixii u baahan in isaga la weydiiyo isaga la weydiinaya, laakiin mid baan idin caddaynaya, shirka oo soconaya oo uu soo dhammaystay buu ii sheega. Hal su'aal baan weydiiyey, su'aashaasna saxaafadda dib uma sheegayo. Cammey oo sii hadlaya waxa la weydiiyey waxa uga qorsheysan xubnihii la hadlay warbaahinta oo la og yahay meelaha ay ka shaqeeyaan iyo xarumaha ay garowey kaga sugan yihiin waxa ay ka yeeli doonaan. Anigu kolley yacni takfiir iyo qoladan saaciduna bilxaq sida la ii sheegayo almost waaba sida la ii sheegayo weeye, ma baarin oo kumaan samaynin research, cid kale ma sii weydiin. Laakiin waxaa leeyahay asliyadoodaba waaya qolada takfiirka iyaga waxoogaa un laba firqadood kala noqday. Marka yani si faahfaahsan oo kaleera oo cad aan ku jirin mugdi baan uga hadlay, baan u maleynayaa arrinta iyada. Dhammaadkii war saxaafadeedka uu maanta wariyaasha siiyey madaxweyne Cammey, waxaan wax kaga weydiiyey sida uu arko su'aal dood dhalisay oo la xiriirta ballanqaad madaxweyne Farmaajo uu sameeyey cid kasta oo qarax soo sheegta in la siinayo $100,000. Taas waxaa looga jawaabayo saddex qarax oo lagu qabtay boosaaso. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi, meel kastoy jooga saad la socotaan gaalkacyo lafteeda isla maalinka afar baa lagu qabtay shabaaba, meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan wasiirka amnigu waa kan, waa lala taagan yahay meel kastoo joogaan, waa u hambalyeynaynaa runtii. Janankii waa kan, ciidamadii oo dhan waxaan agagaarkiidna taagan weeye. Yacni waa ciidamo diyaar u ah, heegan u ah inay amniga dalkooda iyo dadkooda sugaan. Ta kale dhinaca dowladda federaalka iyo wax ay bixinayso waxay la tahay waxay ku fiicnayd ameena Xasan Khayri la weydiiyo ama muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo la weydiiyo. Laakiin anigu inaanan lahayn baad moodaa su'aasha iyada. Waa Jamac Dibraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV xarunta madaxtooyada ee Puntland Garoowe. Roob ay si weyn ugu qabowsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka daayay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ay nooga soo diray mar kale wariyaheena Cabdicasiis Cabdullaahi Riyali. Magaalada Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay dadku ay la daalaa dhacayeen kuleel, ayaa maanta qaybo ka mida waxaa ka daayay roob dad iyo dunyaba ay ku diirsadeen. Roobkan oo ah mid bilowday barqadii maanta ayaa waxa uu ka daayay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la arkayay biyo xareeda uu roobku dhigay qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Roobkan ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu yimid xilli qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay abaar, loona baahnaa in roob uu ka da'o gudaha dalka Soomaaliya. Roobkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho laga dareemayay kulayl fara badan, isla markaana abaar ay ka taagan tahay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho. أحمد عالي قيل لحاف ومشرح أتاقين قباشة ذا حلقة مضاحتين ما إيقل مدوك أيام مانتا وحا وقاري مقالة ذا عدادو سيدو كصور رمى يورياه يقى أحمد عبد السلام غليف وصومالي كيبل عدادو وصور رمى مشرح أحمد عالي قيل لحاف وترتمي حلقة مضاحينها مامولك قيل مدوك أيام مانتا سو قاري مقالة ذا عدادو حرونتا مامولك قيل مدوك مشرح أيا قرون كديار ذا مقالة ذا عدادو حا كسر ويا حلبان ذا مامولك قيل مدوك قيباك لدواني بلشة يسراكيش عيدان كا intaas kadib ayaa qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha cadaadada waxaa kula hadlay odayaasha iyo abwaanada, kuwaas oo sheegay galmudug ay u baahan tahay hoggaamiye samata bixin kara. Musharaxa Axmed Ducaale Geel Xaaf oo nima taqaaniin ah waa salaaman yahay. Axmed Ducaale, adiga iyo waftigaaga qaayaha iyo qaymaha leh xildhibaanada bahda saxaafadda wiilasha iyaguna mustaqbalka diyaar u ah, waa ku soo dhoweynaynaa 14,000 ku soo dhowow marka hore. Intaa ka bacdi waxaan hambalyo u dirayaa galmudug state, baan hambalyo u dirayaa soo dhaweynta fiican oo qiimaha iyo qaayaha leh
ويسكت برهدن لقمة ويا دليل بشر كا ودليل النهاي لكن دليل سوى حنقة كأنه واي كالجعيل ويا أتكرر قلم دواي برتين ويلي رود دقة أو مل دشودا ثلاثة لوجو دابعه مثلنا أن دبلا أرق مركي دوب كله حرو ووح دب نود جي هدنا وان كدة جي برلمان كأن ترنا يو ثلاثة ودار دلك يا مسير كي دتك دوب حرتين واحد دين توجو دارتين إن الدفاع دان دار كي هرعت كي ندلل مرة نسوتك واحد نبا ورير لجو تري حول وسيسية واحد نبا ودان عيل كتجين أون كله وضي وقتي عدق ودامها تلك اللومة درويل تلو إنو وچهو هول إنو وچهو إيا التلابة والد كام مدن دنكا كلام مشار أحمد وعالي قيل لحاف الله الله وربهينتا أيا الشيقين هبدي لو دور تحيل كمدحويني ووال هذا الله فردونا ما ملك أهل السنة والجماعة آذي بني كم هذا قلنا يا سؤال وين تقرق لبضن وأول قيل لحرق وأنكر ريون دون إن شاء الله تعالى أنت ما أنت شوكت أنا كفر ضدنته مركو جور رئيسارته سيدي أوانك وإيش هاجي أرتا بالإلهي أمبرينا جماعة المركور تاجا إلهي ونسوق بوشي إلهي ونسوق بوشي إلهي ومدر خير غبا إلهي ومدي واسة بوشي إلهي ونسوق جار إلهي ونسوق جار ما تعال أنت واحد كفيك أرتا مركو جور رئيسا waxaan leeyahay Soomaaliya noolaato galmudug han noolaato ha toosto cadaad han nuurto cadaad han nuurto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aan quman oo quruxda badan aan loo soo dhaweeyeen waxaan ku khatimayaa hadalkayga cadaad waa joognaa ballan baan qaadayaa maanta dhul badan oo cagaaran in la arko dekad in la arko jid in la arko inta ay ugu daayay وها صدنك هريا دي على إدمه نبت قليو إيا دي وشيسين آذي برهانت الدولة ووحن بليين إيا دي وشيسين بضان بيوضا ومعركتي أهل السنة دي إيا قولاد الهير وصمرهب وحن رجال إلهي كو قوليو إلهي كو قوليو إلهي قلبي قوضها نوسو دوييو ilaahay qalbigooda noo soo jeediyo Ahmed Cabdi Salaam qalb Soomaali Cable TV magaalada Cadaado gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxa ay kala direen shaqaalihii kaararka codbixinta ka qaybinayay deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag sidoo ku soo waramay wariyaha Cabdullaahi Xuseen Daraawiish oo magaalada Ciiri Gaabo warbixintaasi inooga soo diray Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta kala direy shaqaalaha 29ka bishan qaybinta kaararka codbixinta ka bilaabi doona 13 gobol oo ah deegaan xeebeedyada gobolka Sanaag waxaan munaasabadii lagu kala diray shaqaalahaas oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ciiri Gaabo ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmada ee Ciiri Gaabo madaxda xisaabta wadan iyo kulmiye masuuliyiinta komishanka doorashooyinka madax dhaqameedyaha weyn iyo marti sharaf kareba waxa uu wareenkaasi ka hadlay maayirka degmada Ciiri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur weyn sugeynay komishanka qaranka waxaana tahay hawlihii in laga soo jiifeen deegaan ognahay dowrii soo gooday naga xusaya hadalna gobolka Sanaag 13 goobood oo loo dafurayo sidii hawshii loo bilaabi lahaa waxaan rajaynayaa in aad dadaal badan sameyn doontaan in ku guuleysan doono waxaan aad iyo aad idin ku celcelinayaa dadka goobaha soo xusaya gobolka Sanaag in aad dadaashaan waadu mintaan waan kala dhig naga qasaaroobin gudoomiyasha ka kala socday xisbiyada wadani daada jaamac xasan iyo kulmiye cabdi naasir axmed haaji aadan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay hawshan komishanku ka bilaabeen xeebaha gobolka Sanaag anaga hadaan nahay xisbiga kulmiye waxaanu aad iyo aad soo dhaweeyneynaa in kaararkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University professor Cali Cabdiure ayaa isaguna dhinaciisa shaqaalaha komishanka oo dhammaantood laga qaatay ardayda jaamacaddan oo halkaas uga soo jeediyay dardaaran ku saabsan inay wanaajiyaan shaqadooda sumcadna u soo hooyaan jaamacadoodan dhalinyaratiin waxay ka hor iman doonaan hadal iyo wax mataqaanaa idinku adag marka laakiin waxa weeye idinku waa qaboojinaysaan waa la hadlaysaan dadka waa raali gelinaysaan tusimaysaan waji xun iyo midna tusimaysaan taas baan idinkula dardaarmayaa hawshana hadday hagaagtana waxa weeye jaamacadda ayaa sharafteeda leh waa u soo hoyseen
هذه هوا شاسي أي خسارتنا ويسدي لو قلت لك ويسعى ويدنا وحاوقاتنا إن محوها ما قعيتها معطى محوها ملكة قد عدين كما قبل المناسبات داسنا وحاضر كي سقدم بكمشنير عبد الرحمن عثمان عبد الرحمن سقل يبدأ سافك قبل كسنة أحمد عبد الفري ويقو مناسبات سوق بقبي وحانا هذا اللو ذي كمدها وحلوه كان قاري كسوق هذا يكار كاقي يشغالي كشغيلي وحي ديارو هنا ديك نكو شغيا وحد نقو عاوسا إنا اتماد قوبتا أدو ورقد دادي ستا سي ورقد دانا لقاقا قادو كار كاقا نغسيو هل نونا أن نغطو موادن حق أوله ينو عوديو دورشنا مدحوينا هاي وقصو الرئيسا ونقول نوتا إن شاء الله بيش النوفمبر لابكون إيو تطبيع التوانكا معانتا أي بيش النوفمبر تاي صدحي توانكا تانا وحلو جديد لها تدوينه قلت هاتيكنا من قبل كأي دقمدة أيان والله هايو دي سيدي أول بعد كميش كنت كبر طينا أولو دلاتة مطابسان إنت هوش هاي سعطوشان إشاء وحلو جعلها هنا آدي هاد نولاتة مطابسان وحان هلكن كسو جديد ليا تدوينها جود أهم بإني سورة كاشدان أو عقاش إيه مضحدة غميتك إيه أقوينيهن كهوينك لأن يرادا قف كستابا وقل تدرسي أي أنه كاراركا وقادر لهين هدي الله إلمه وعبد الله حسين درمش سومالي كيبل تي بي أريقابو روباب أي سوين أوقا بوسادين نادتك يدون يدا كل غنها بوه لا يالسو شيقيا إن هالكاس أي كدين وريه يجا محمد كرامة أي وربعين تاسيبو هو دنو قصود رأيي magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka ayn ayaa deegaanada hoos yimaada waxa ka daay roobab ay ku qabowsadeen dadka iyo dunida ku dhaqan deegaankaas ayadoona deegaankaas oo ay ka jireen abaar baan oo halakeysay dadka iyo dunida ku dhaqan deegaanada hadaba roobabkan ka daay magaalada buuhoodle ayaa waxa kamid ah degmooyinka ay biyeeyeen dhilaalo sool joogto iyo deegaano kale oo hoostaga wa kuwan dadkii aanu kula kulanay deegaanka oo xalay toola roob ku helay ayagoona ku faraxsan roobka ee bawshubay sool joogto waxay ku sugantay nimco iyo barwaaqo roobkuna si wacan baan ugu qabanshalay biyaha waxaan naga siinayay 200 baan naga siinay fustay 200 fustay naga siinay maantana baligaan ku dhaansanayna shareeb ceegad baa biyo noogu dhow xagga kanada iyo dantan iyo xarar intaas biyo noogu dhow halkaas biyo noogu dhow maantana bali walba biyo ku jiraa oo tuladkeega halkan in toogna maanta waa soo joogto ilaahay ma hadduweeyay dadku abaara buu soo maray iyo waqtiyo adag oo kale gidgidisan 12 bilood baa biyo dhaamis lahaa xalay roobaa helay fiican oo baliga biyo geliyey oo laga dhaansaday oo lagu qaboobay xooluhuna ay ku qaboobeen dadkuna ku qaboobay ilaahayna waxaan ka rajaynaa in ilaahay noo sii siiyo adigu roobku badi baa dhulka ma wada gaadin laakiin intii uu gaaray waa lagu qaboobay waa lagu nimcaystay alxamdulillaahi rabbil caalamiin weey nimcada ilaahay ayaa ilaahay ku shubay shalay dadku halkan haraad buu ugu baqtiyay booyada biyaha waxa ay ahayd $200 iyo wax la mid ah maanta nimcada ilaahay baa daaday xareed baa la cabayaa ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo barwaaqeeyay nimcada ilaahay baa ina deeqda nimcada ilaahay baa ina ku filan ilaahayna waxa uuna ku yiri la in shakartum la aziidannakum haddaad igu shukridaan waa idiin siyaadinayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horreysa inuu ilaahay nimcada inoo siyaadiyo midda kale waxaa u baahan inaynu nimcadan ku shukrino in inta roob ina qabto balliyadeennisaa u buuxsamaan dhulku uu biyaha liqo qaarna ay togo iska qaadaan oo ay badaha ku shumaan maalmo kadibna la yidhaahdo dad iyo dunyaba haraad baynu u baabaanay waa ayaan darro waa inaynu biyaha ka faa'iidaysanaa biyaha iska socda sidii loo xiri lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa sidii aynu uga guri lahayn nidaamka xoolo raacatada xoolo wata aynu ahaan lahayn waxaa ka midan inaynu xoolo dhaqato noqono dad bini'aadan oo caqli la garasho leh xooluhu ay meel ugu nool yihiin u deegaamaysan yihiin beeraley xoolaleya cunada xoolaha loo diyaariyo biyahoodii loo diyaariyo caafimaadkooda loo diyaariyo kadibna laga faa'iido si kastaba haatee deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxaa si toos ah uga curteen roobabkii guga maxamed cali bile maxamed karaamo telefishinka caalamiga Soomaali cable magaalada buuhoodle roobabkaas ayaa daawadayaal gabi ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV ga Soomaali cable oo idinka imaanayay Suudiya TV ga magaalada Nairobi warkana waxa idin la socodsiinayaa anigu ah Abdul Qadir Umar Abdulle aniga dhamaan intii warka hayl qayb ka shaqo waxaan idin ku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono warka mid ka xiga sida ayay nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.